دولة إثيوبيا waxay qaadaysaa talaabo halis ku ah dowlad deegaanka Soomaalida sida warbixinadii ugu dambeeyay muujinaya arintaas ma ahan mid farxad gelinaysa qalbiyada iyo qaluubta umada Soomaaliyeed hadii go'aankaasi uu dhaqan galo walow dadka degan gobolada dowlad deegaanku ay boqolkiiba 90 diiday yihiin barnaamijyo ay muujiyeen go'aanay qaateen dhalinyaro haween rag iyo dumar isku soo baxay waxay ku sheegeen waxa abi uu falkinayay finada uu wada inaysan dhag jal qusii doonin iyaguna ay ka tashan doonaan ayahood laakiin ninka lagu magacaabo Mustafa Cagjar oo ah hoggaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ninka xisbiga barwaaqo ku xigeenka ka ah ee Aadan Faarax la yiraado ayuu ka dhaadhiciyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya talaabooyinkaas la qaadanayo si talaabooyinkaas loo qorxiyana waxa lagu wajahi doonaa maamulada kale ee ka jira sida maamulka Oromada midka Tigreega midka amxaarada yaani talaabooyin ku saabsan in isbeddel guud la sameeyo laakiin beegsiga koobaad labaad waa kan Soomaalida kow calanka la bedelaya talaabada ugu horeysa waa midaas ayay leeyihiin dadka xogaalka yaani meesha ku qoran tahay calanka buluug ee Soomaaliga ayaa la tirtirayaa guud ahaan waxaana lagu bedelayaa kalarro kale ama astaamo kale oo Itoobiyaanka u gaar waxa cajiibka warbixinta ku jira waxa kamida in la sameeyo maalmo jigjiga laga xusi doono dagaaladii Soomaaliya ee 77 la gashay Itoobiya dadkii Itoobiya laga dilay taalooyinkood in la dhiso jigjiga laga dhiso laga taageero arintaasna ay ka shaqeeyaan siyaasiinta ka soo jeeda Soomaalida waxyaabaha kale cajiibka waxa kamida in la bedeli doono magaca guud ahaanba oo laga dhigi doono magaca maasha uu ka yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in laga dhigi doono dowlad deegaanka Itoobiya ee bari taasoo ah go'aan kale oo qaraar oo u baahan isagana in dib u qiimeyn lagu sameeyo ugu dambeyn intaas marka lagu guuleysto qorshuhu waxa uu yahay aba saraakiish sida nala wadaageen in la beddelo afka Soomaaliga oo dhan oo looga hadlo dowlad deegaanka Soomaalida walow arintaas ay adka doonto fursadaasna waxay u banaan tahay abay horta la dadka Soomaalida ee degan jigjiga iyo gobolada kale hoos yimaada inay ka faa'iideystaan fursadan uu abi u soo diro ah inay ka go'aan Itoobiya sababtu ay tahay ninka yiri afkaada kuma hadli kartid calankaada waan bedelayaa magacaadana waan bedelayaa wuxuu u bareeray in uu ku tirtiro guud ahaanba astaantaada dhalashadaada mansabkaada iyo sidoo kale meesha aad ka soo jeedid isir ahaan ayuuna beegsi ku haya arintaas waa mid la soo hindisay weli laguma dhawaaqin oo mid hadda banaanka taalo lagu dhawaaqa ma ahan laakiin shirki ugu dambeeyay xisbiga barwaaqo ayaa lagu go'aamiyay qorshahaas oo lagu ballamay talaabooyinkaasi in la qaado si loo qorxiyana in maamulka Soomaalidu ay noqdaan kuwa ugu dambeeya laguna furiyo marka hore kuwa maamulka Oromada abi ka soo jeedo iyo sidoo kale maamulada kale ka jira Itoobiya qorshahaas waa qorshe lagu la dagaalamayo Soomaalida waa qorshe la soo hindisay Mustafa Cagjar ayaana hoggaaminaya ninka hadda abi wakiilka uga dowlad deegaanka Soomaalida kaliigisna ma ahan odayaal dhaqan rag iyo sidoo kale shakhsiyaad siyaasiin saameyn ku leh dowladda Itoobiya ayaa kula jira oo arintaas la dhinaan dhiranaya ninka lagu magacaabo abi walow waa loogeyn natiijada ka dhala karta iyo waxay ka dhaxli karaan aba muhiimadda ay ka heli karaan Barre Kamaal dadkii hadda ugu dambeeyay arintaas markaas aynu wax ka weydiinay waxay sheegeen qorshahaas inay si fiican ula socon laakiin baaritaan dhab ay ku sameyn doonaan dabadeed wixii u soo baxa ay go'aami doonaan go'aan ay ka gaari doonaan ajendayaasha u soo baxa iyo aragtiyada ay qabaan walow dad badan ay isweydiinayaan talaabooyinka hor yaalla maanta Soomaalidu inay go'aan ka qaataan Itoobiya ida hadda kala socota in abi uu sii marto isagoo socda dad Soomaaliyeedna waa halis weyn oo u baahan feejignaan dheer iyo digniin iyo sidoo kale in taariikhdaas xun ee abi uu doonayo dadka inuu geliyo aba dowlad deegaanka Soomaaliya inuu geliyo in laga fiirsado ficilka ka imaan kara iyo finnadan uu abaabulayo meeshay ku biyashaba doonto wuxuu doonayaa inuu marto dhibaatada uu doonayo inuu la marto isagaaba ku nagaa doonaya Itoobiya qorshihiisa koobaad waa in uu qaado talaabooyin halis geli kara jiritaanka Soomaalida qodobkaasi wuxuu ku soo kordhay dibanka eegi doonaa saraakiisha uu la hadalana waxay sheegay barasayskaas inuu soo bilowday shirki ugu dambeeyay lagu go'aamiyay shirka soo socdana lagu ansixi doono talaabooyinka ugu horreeya in la qaado dibaan ka faafahin doona hadii ay wax ku soo kordhaan soo dhawaada wararkan kala neegayna dhanka kale markii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya madashii wada tashiga NCC loogu magac daray
ما بربورين جود هم بق وح كلية أبغى أنا ذا كلية إيه ما أنت للسوق يدتك الصومالية باهدة وقبان وإن لعدي يو ماش اللي هذا يبري يعني تورشده ماش اللي هذا يو في الصومالية بحكوده كنت تورشة قف عضة تورشده أنا ماش اللي قبان هي مقدس ما هنا وقبل هذا هي مقدس الله سكو دري جود هم بق صومالي أنت حرتها هذه مكة اللي يري أحمد نما أقولا لفت جرينا ما أقولا علي جود لا ويا قور قورنا ماشي كواسي مرين أي مريان نتيجة وحي أم وقتا إن مدحوينها الصومالية على سوين يكسر فلان استديو الصومالي أرنت هذا وحي أم وقتا إن هذا الله حنفله ليسكو أديك سكر بريكة مالين قطب هذا أديك سدورنا أي نقد دوران كوا هل استوى حن بارسن مركل لقيمة يو ولا هو أن لوجين نتيجة ضبط أي وحكر لكر لفت جرين أو هذا هانين كوجود دبيجي اللجوء قن عليه موقف كدولة إنه لقاته دور شغف في عضة إيه أركت داس أيه جود هم بدي ده حالي أيه حمسة كسر سقوطي حفلة إنتو قلنا جم جاردة بيدبو إيه حرنتها قبل كباي أرنت أسمرك لقيمة وليس كده أيه إلا ده هاي منا أهان مثل ديال سكر وصدا يموجين أيان إلى ورديدو لفت جرين واللجوء كرواي أبو اللجوء قن عواي موقف كي وقاتي إيه أها دور شن جليا سببت مانتا لوغو قنعي كارين دورشادة ديبو ديغو شالي أيي مركاس دنتي سهد إن لوغو قنعيه لكن مانتا وحاليليه هاي إستقابة غركو هيليه هدويرا دورشان قبراي إنك استولا ربو ندامك دورشادة شرعيدة ووين إيقو أرادة مهيم كن لوغة دبايو دولادة سوماليا هدانا سومالي وحيترا دا نينكا كبتا دا تورا يا كبتي سلا تورا يعني في الصومالية حتى 10 مليون ميسك لصوص على أي هذا السوق كجرتة ولا يري 10 مليون قاعدة كرسي جسقت تقبلني. يسقونه وديدي سببته يتهاي لفت جرين. ما أنت وحنده كرنا. نينك دجالك اللي جوه الجهة اللي جوتي جابنا يا أود الدولة دوا يسقى. يسقون ما يشوف كذا بقى يه جام يشك على كذا بقى دونان هدي يقول السنة ويقول يشد دونان. هدي يقول در السنة ويقول در يشد دونان. تاسو كدجان إن لا فيلكرو. بريكا مالين يا مانتبا إن هو جميعها كوفق قبل اللي قلت جابي أود أيضا وأنا قطب كوكاد دجال ما يو أو حتى وكود هذا يوم مقدسه تجي مايو إيه بعد بقى هل غشروا أبغى كسم أيها هل غشروا سبب تويتا وحجرت بقدين وين أو كبقى يو إن هدي مقدسه تجال وح حجر جران كديار ده هذا عدى لقد دكوا ورقد وصن كبيح كرين إسلع عاصمة ده حتى سد وربيح تقوسه قرتي تجيتان كسم بلوشة بعد بقى أيها شرك حوجد ليجي ما دام سبل الشويات رياح سرطان كصوماليا سراكيلنا إلى السعودين حتى واحد جران كذا عبد الله جور يبي أسكر طوري لبعتين جارية الله سعود سبل الشري كوا أصاب يدبني كده كان الربي استجان أمر كبيحي إن هل أسكري أنا السوق هذه كده مركز لجرب إلى الله كوبان إيه حفيز كرئيس الوزراء إيه حفيز كتليها النقص السعودي أرنت على سمركو حيوم وقطع رئيسين إن اللوكال الشكي أنا اللوكال فوجادي لكن dina kala markaan ka qiimeeyno dad badan ayaa isweydiinaya doodan fil Soomaaliya xambaarsan tahay ah doorasho qof cad iyo geedigan raran meeshay ku furi doonto walaa aan la ogeyn natiijada dhabta ka dhala doonta iyo sidoo kale guusha laga gaari doono madaxweyne Hassan sida warbixintu xusayso xanuun weyn ayuu dareemayaa oo ah arrimaha siyaasadda wadanka hoggaamiyashii shalay isugu uu heeliyay garab rarratada aha ayaa maanta ku soo kala fureeyay oo dhabarka ka tooganaya waana meesha muuqanaysa inay suurtagal tahay culays ka duwan midka hadda la filay inay barri ma karo oo warqado iska soo horjeedo lidiyo ay soo bixi karaan waxa hagaag nanka kala markay aynu eegno dawladda Soomaaliya ciidan ayay diyaarinaysaa hadda ciidankaas waa ciidan military ga Soomaaliya ah xirooyinka ku yaala magaalada Muqdisho si hoose ayaa waxa uga soo dhagaada ka ciyaar dawladda military iyo qalabayn qalab ka yimid Turkiga Mareykanka Talyaaniga iyo sidoo kale Masar ayaa lagu qalabaynayaa ciidankan kumanaan kun oo ciidana ayaana hadda si hoose loo diyaariyay qorshuhuna waxa weeye in la geeyo xuduudaha Soomaaliya gaar ahaan xuduudii Itoobiya Habeen madow ayaa diyaarada military looga qaadi doona Muqdisho iyo xirooyinka ku jiraan ee ku yaala gobolada waxaana la geeyay doona xuduuda gobolka Bakool ee Itoobiya xuduuda gobolka Hiiraan ee Itoobiya ila gado sida wararku sheegayaan walow culays uu ka imaan karo oo maamulada meeshaas ka jira ay arintaas caqabad ka muuji doonaan aba maamulada ka dhisan ay diidi doonaan hadana warbixintu sidii xusayso waxa jira diyaar garow iyo dawladda military waana sababta warkii ka soo yiray dawladda Soomaaliya ahaa
إنه ديار أطهي دولادة صومالية دفاع يدقال لبادبا إنه نقضو أنتو ميد مركاسي عريس كيدا له والله ضدنا يسوي دينا يان دوضاها كي ماكرا إيا سيدو كالات اللابوين كاس ماشي كوبية شباد دونا نقضو باين لموغا حالكو ماشي نقضونا إيا سيدو كالات قو آندا لقارا يو إيا ديار قروغان وحا كي ماكرا والله للي هاي إتوبيا ربع شمو يانه بريا وحباكو مالهان مانتا مركا لقيمة دولان كيشكو ديارين يسو إيا سيدو أرامدو أدونا يان إني بيها الصومالي صوتها dowladda Soomaaliya waxay sheegtay darbaaxo kulul inay ku dhifo doonto iskana difaaci doonto damac awalan ee abi ninkan lagu sheegay inuu yahay nin qariska markaas qariska tuur ah haddana uu muuqanayo go'aanada uu qaadanayo inay yihiin kuwa xitaa asaga ku soo laabanay bari kamaan dhanka kale magaalada Baydhabo waxa lagu wadaa inay tagaan xildhibaano mucaarada oo xalay ku shiray magaalada Muqdisho soona saaray warmurtiyeed qodobadii soo saaray waxa kamid ah xildhibaanadan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku dhawaaqay gole ay ku mideysan yihiin oo markaas shaqeynaya kana shaqeynaya midnimada iyo difaaca dalka doorasho waqtigeeda ku dhacda iyo xisaabaadka hay'adaha dawladda la xisaabtanka hay'adaha dawladda taas ay ku sheegeen inay tahay go'aan iyagu ay gaareen xildhibaanadan ku midoobay golahaas oo shir jireed xal ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa xusay qodobada ay ka shaqey doonaan oo gaaraya 14 qodob taas ay ku sheegeen 14 kaas qodob in masalixda umad ay ka shaqeynayaan ka shaqeynta doorasho waqtigeeda ku dhacda oo heshiis lagu yahay ayaa lagu yiri qodob kamida war saxaafadeedka xildhibaanadu ay soo saareen waxay sidoo kale sheegeen in dalku uu ku jiro culad siyaasadeed oo adag iyagoo hoggaanka dawladda ku tilmaamay mid guracan isla markaana ay ka shaqey doonaan sidii loo toosi lahaa qaladaadka jira iyo guraca fila Soomaaliya ka jira iyo sida hoggaanka Soomaaliya ugu fashilmay sida sheegay wayan si wadada saxda ah loogu soo celiyo hoggaanka dawladda Soomaaliya waxaan dhisnay gole ay ku mideysan yihiin qaar kamida xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu istaagay xal u helitaanka mugdiga siyaasadeed ee dalku uu galay iyo qaladaadka dawladeed ee ka jira golayaasha dawladda ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen ama war saxaafadeedkooda xildhibaanadan waxay sheegeen in ay dhibsadeen isku milanka ka dhex jira hay'adaha dawladda oo laga rabay inay iskula xisaabtamaan shaqada taas oo siday sheegeen khilaafsan dastuurka Soomaaliya ku meel gaarka ah xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo difaaca qaranka ayaa lagu yiri qodob kamida war saxaafadeedka balse lagu ma soo hadal qaadin Itoobiya oo cadowga koowaad ee maanta Soomaaliya ay leedahay waxaana xusid mudan in xildhibaanadan ay yihiin kuwii maalmo ka hor Muqdisho uga dhawaaqay inay la daran yihiin dadkii u banaanbaxay Itoobiya ee ka banaanbaxay Bakool taasoo ku sheegeen inay taageerayaan waana xildhibaanadii lafta garan oo yiri waxay noola mid yihiin SYL oo la barbar dhigay taasoo ka dhigan in la filo karo in xildhibaanada Baydhabo markay tagaana shirar ay la galaan warbixin ay horay noola wadaageen saraakiil Itoobiyaan oo ku sugan jigjiga iyo sidoo kale Addis Ababa oo Soomaali Itoobiyaana waxay noo sheegeen in xildhibaanada Baydhabo markay tagaan lacago loo diyaariyay ay jiraan iyo heshiisyo kale odayaal jigjiga ka yimid oo maalmo kor warbaahinta la hadlay waxay sheegeen Baydhabo inay joogaan hotel kamid ay degan yihiin halkaasna lagu hayo iyagoo barkan boorsooyin lacag ah inkastoo cadeymo rasmi ah aynu helin oo aan xaqiijin karin warkaas laakiin dadku sidee nala wadaageen saraakiisha ku sugan Itoobiya ayaa sidaas ahaa in xildhibaanadaas markii ay Baydhabo tagaan loo ballan qaaday qodobba ay kamid yihiin dhaqaale xoogan in la sii doono iyo sidoo kale in go'aanada la gaarayo ay noqdaan go'aano iyaga u heelinaya iyo sidoo kale koofal galba joogitaankiisa lafta garan wixii ku soo kordha daawadayaal dib aan ka faahfaahin doonaa oo wararkeena dabaan ku eegi doonaa haddii Alla qadaro inala jooga ku soo biira Suldaanka TV muuqaalkan sheer garaya dadkana la wadaaga